السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي غاليه غير الليله في ايدي وحلاي صاحبي ارسل والمر بعد جوتين اصحابتي ان جعلنا هاي شرفت الله قيماله وكرامنا جمهور محلينا هاي مركز صاحبي المر بعد جوتين هوي ونكسن وحربنا ان كان له اني صاحبكي عيلو ارنت ايان تاع السوشيال ميديا بحتاجين اسقب قبسي الدغال كفيرت واحد سكويرست ما لهن بحيل شيء ولا شيء ممكن ولا اسكو جيدي مركو حرب هذا البرنامج قلت قلت حلو رسول بي حلو هاي اصحاب سودو هذا لا عد كي قدي سفع ودي سود قالي ولا حقا واحد جيب سنة سودو هذا لك سود دوني كي جوبتانا وكان ولي لاف ميديا انا وعيد الله سود كان لي لاف برامج كا كان لانو مركا لو برامج دي بريان سعودي ابديت وسو كل لاني تسين دونو ابو اله الاد ان شاء الله يوح ويال بدن وقصاب سن مركو حرب جين دونا الى سقور بدن برامج كنو سعوتان وواح بدن لاتك فانتار soo dhawaada markale iyo markale waxaan idin leenahay ku soo dhawaada qalbi furan leela faroosa okay asxaabtu waxa rabnaa inaan ka hadalno arinta dagaalka oo biryahan aan wadnay oo social media aan soo qabsanay saaxiibkeena dayax noorweysha horta waxa rabnaa inaan ka hadalno arintaas anaga macnaha markii runta laga hadlo oo sida saxda loo hadlo anaga dalalkeena maanta dad badan ku xiran dadka ku xiran waxaan maanta wax ku noqonay dadkaas wax ku noqonay waxaan la soo xariireen dad badan la soo xariireen waxay naga codsadeen in anaga gabi ahaan aan joojino dagaalka kula jirna ninkaas naga codsadeen in aan qiimeyno macnaha anaga madaxooda aan ku sabarno wixii dhaceen dhan aan iska iloobno wixii lagu sameeyey iyo waxaan sameynabo inaan iska iloobno oo dad badan dalka dibidda meel walba ay joogaan loo soo jeediyeen in aan gabi ahaan aan joojino haddii ay rabaan weli nagu yidiin xitaa in qofkaas oo isku dhacdeen iska daasiin iscafisiin horta annaga wax aan ka diidna ma jirto sababtoo ah annaga maanta waxaa wax ku nahay idinka wax ku nahay annaga haddii maanta idinka ahaan lahayn annaga wax ma noqon laheen mar walbana waxaan diyaar u nahay qof walba annaga wanaag loo soo jeediyo markaan dagaalku jirno oo kaleeto dad badan aan arkay oo xitaa waxaan arkay gudoomiyaha durdur media oo kaleeto youtube badan aan arkay oo laga dhahayo waa la heshiisiyaa waa in la yeelaa waa in saan horta annaga wax islaweynayn lahaa nagu jirto wax islaweynayn lahaayo nagma jirto dad qaar waxay isdhahaya xitaa dadka qaarkood waa ogahay dad waxaa jira ciilo barfeer raadis dadaa jiraan barfeer caadi aan raadina dadna waxay ka tahay macnaha daa anu faamu wey ogahay waxaa lagu raadinaa barfeer dadna waxay ka tahay daacado ka tahay barfeer mutaxan horta waxaan leeyahay dadka ka tahay inay barfeer ku raadinayaan waxaan leeyahay saaxiibyaal waxba barfeer horta nagu raadinana ma faamino sida saxda eh u hadla waxaan ka ahaa sida saxda eh macnaha waxaan ka wadaa macnaha in dadka waxaa jira oo qaar oo ku raadinaya waxaas magac dhowr mara arkay dad magac ku raadinaya ani maro dadkaasina uga foorta laakiin waxaa rajaynaa qofka jecel inuu wanaag sameeyo inuusan magac u sameynin inuusan macnaha dad istusin oo dar alle wax u sameyn daacad ayga tahay xalay xalay waxaa ila soo xiriiri wiil aan saaxiibanahay oo xamar joogo oo isagan ah wiil aad u saaxiibanaha marka waxa ugula taliyay in aan gabi ahaan arrintaas joojino oo lilife oo waa kaa qabsanay saaxiibo jooji arrintaas gabi ahaan ka dhamaa okay waxaa kale ila soo xiriiri saaxiibkayga burhaan oo jooga america isagana wuu ila hadlay oo warkiisa waa yeelay gabi ahaan meeshaan ku joojiyey waxaan go'aansaday in aan anigana inkastoo ilala hadlay qofku waxaa fiican haddii mar la cisho karo ila hadhow waxaan rabaa adigana qofkaas maanta ku cishtay bilaadada cishtay see ku cishi kartaa waa inaa marka hore ugu horeysa warkiisa aa maqashid oo kuno braadaas cishan mis cishan karnaa haa waxa masku leenaa haa laakiin haddii aa diidid hadhowda banaankaas ustaagi adina hadhow warkaa cidiidays malahan nuurweersa aan amkina u sheego nuurweersa baraad horta annaga waxaan kuu qabno hamiiraada ma jirto wax xumaa ma kuu qabno baraada waa isdagaalne waa isdilne wax ma isku yaraysanin adi wixii hayse waa keed annagana wixii hayna waa keed adi waa isdifaacaysa annagana waa isdifaacayna meeshaan difaaca nagu jiray ila ninkaa waxa soo sheegay annaga waxaa soo sheegayna marka waxaa rabaa isagana an fahansiiyo annaga horta wax uduud lahay ma naqaano annaga uduud mani haddaa uduud naqaano ma wa isla joogi lahayn
adoo ku naxariisana wax yar leeb laga sheegay laad meesha markii laga boo ila sheegay hadii aan qasid markuu waxaan leeyahay saaxib yaal kulli codsigaas anaga waa deegidanay inkastoo dadka baan wanaag iyo jecel yihiin inta wanaag jecel xitaa waxay ila soo xariirtay maamo soomaaliyeed ay ila soo xariirtay waxay tiri maamo ee hooyo soomaaliyeed aan ahay itixgeli okay aan leh hooyadii waa tixgeli iyadana haddii meesha iga daawanayso waxaan leeyahay maamo aad iyo aad adana kugu mahadcelinaa codsigaaga waa tixgeli marka isaga maa norwegian ugina usheego isaga macnaha waxuu qaataa ana dadkani aan wacooyo aan dhooyo ninkaas wa dagaalooya qabta baraan qof ma wicin qofna ma dhihin waa ila dagaaloo ma dhihin waxaaraa ma dara wana usheego norwegian midaa kaldan magaca lee life haddii aan maqashid ana miye keliya miye macnaha janaalka magaca kuqor haddaa maqashid lee life media haddaa maqashid ana miye aniga iyo ciilo iyo awuukar iyo toora waana la dagaashay haddii aamisintaa adigana alla ila dagaashay aniga la dagaala ninkaan waa isdagaasheen waa isqabateen ciilo saan waa kan waa waa isdabteen magac lee life media haddii la soo qaado ani maahan anagoo dhan waa ana lee life la dhaa laakiin lee life media janaalka medias waxaa waaye macnaha dadka dhan waa aan ku fahansiiyo ciilo sidoo kale way isqabteen marka ay ciilo adin maxaa ka leedahay walaal aadan gali karo waxa soo lila in sheego waaye asaa horu hadlay barnaamijka ka hadleen wuxuu yahay arrintii beryahan socotay oo dagaalkii isqabqabsigii rag way isqabqabsadaa waa la isdagaalaa wax waa la iska sheegaa haddana waxaa fiican maslaxadiiday dhahan soomaaliyeed madarka ku jiraa waxaa laga wadaa qofka haddii la qabsado inuu cishmaa fiican annaga ma ahan inaan norwesh inuu naga badiy inaan ka badinay gari laba nin kama wada qososaal lahay dagaal waa la isdagaalay ciday doonto guusha raacda kama hadleeno waa guuleysanan ma dhehen waa nala guuleysto waxaas maa ila hadda mala guuleysa muhiimadda taas maa laakiin guusha waxaa waaye dadka waxay soo jeedin muhiimadda ma aha marka norwesh aan ka cabsanay waa naga cabsaday ma aha waad guuleysanay waa ku guuleysanay ama waa naga guuleysana ma aha laakiin waxay tahay muhiimadda in hadalka idinka aad noo soo jeedisteen aan qaadano haddii xitaa ay ahaan lahayd wax comments un ku eg because commentiga muxaafadi mucaarad inta waa qodo dadku waxay kusoo qoraan inkastoo mar walba wax wanaagga lagu sheegay inaad qaadatay fiican tahay waxaa sii dheereed commentiska dadka wanaagga loogu soo qoraya waxaa sii dheereed dadna suwacay oo weliba dad waalidiin oo dad waaweyn maasha allah oo maamooyin ay ku jiraan oo na soo wacay nagula taliyey in arrintaas aan biyo qabow ku shubno aan maslaxada ka talino dagaalkana aan joojino weli waxyaabo badan oo garbistaagna noo muujiyey oo na dhahay hore u socda dagaalkana hala joojiyo marka waxaa fiican dadka wanaagga kugula talinayo wanaaggooda inaad qaadatid dadka wanaagga kugula talinayo wanaaggooda ila dadkaa wanaagga ayay jecelyihiin haa marka mar walba wanaagga in laga wada shaqeeyaa fiican dagaalkana sidiisa dagaal wuu dhacaa horta annaga dadka qaar waxay aaminsan yihiin maama qadro inay isku keendartay waxaan rabaa maama qadro horta ma isku keendarin maama qadro wax ayaan isku keendartay ma jirto annagaa niman rag eh annagaa sideena kale isku helnay ma fahmalo boontiyaalkaa isku qabsan asxaabe maama qadro ma isku keendarin maama qadro hawada soo galen xili oo ninkan dagaalka da inta meelo camerada meelo hoos u jiray marka dagaalka dagaal sii horeeyo ahaa laakiin hadda wuxuu ahaaba uu dhammaaday waxaan idinka raali gelinaynaa mar kale aan idinka raali gelinaynaa muuqaalkii u dambeeyey mar muuqaal waxaa jirtaan aan dagaalka waa joojinay haddana aan dagaal kala bixinay waxaana waa idiin sheegnay wax walba waxbay ku yimaadeen waxbaa dhaliyay inaan dib u jawaabno soo markan micnaha waxaa la runta beentaada runtaa dambebaas baxda ma dhaqanaysa sida tii horoo kale kan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa joojina annagaa joojina xitaa ma ahan idinka madaxiinaidinka hadalkiina qaadanay dadkana soo wac hadalkooda qaadanay waxaa dheer dad weliba social media laga yaqaano dad caan u ah oo respect aan uheno oo igan dad respect noo haaya ah oo weliba si xushmad leh nala hadlay oo si walaaltinimo ay ku jirto nala hadlay intaas hadalkooda haddaan ka tilaabsanan waxay noqonaysaa micnaha maslaxadiidnimay noqonaysaa kolley maanta annaga idinkaan hadalkiina ku qabsoonnay hadalkiinaan ku joognay norwegian kolley asna waxaa rajaynaynaa inuu maslaxada qaato brada haddii wax kale oo dheer ay jiraan kolley adigi karaa annaga kolley ragaan nahay waa isqabanay dadkaasaana naga codsadeen inaa iscafino waanu ku cafinaa ebel marka horeba ebel horeba sheekada wax sii weyn ma ahayn laakiin in wax la yska fahansiiyo
خلط كلاس فانسرا إن واحد لسه فانسيه أنا بنكا خلط فانسرا أنا يا أنا واحد وده ليه يصير أنا خلط فانسرا واحد فانسيه أنا مرك عم بلا شيء كذا ساس إيه نورويش واحد كله نهاي ليلة في ميديا دار نهاي وحي ماش أسكت على كل أنا يا حبيبي نعكس أنا قلتها أنا واحد جيني لا إلى مصلحة القاضي معها إلى كله نهاي وأنا واقع عبصرا واقع وأنا قريزي شيء كذا سان واي معها شيء كذا ساس أوفاني كذي وحبوس على سنتهاي dad wanaag jacel oo anaga wanaagna soo fadhigay oo aan hadalkoodi qaadan ana amido sheegaa nur weerse ee waxaan jeena horta dadaa waxay sheegeen in xitaa ashiiska ay sameenayaan waxyaal badan ay sameenayaan ee hadda meesha ma kusii wadaa laakiin waxa uu sheegaa hadii la cala heshiino oo bilaabta xiriirkii wicitaanka ana waxyaal badan oo shaqo faa'iideen hadoo bilaabta xiriirkii wicitaanka ana waxaan uru waxaan weydinaa in isla hoos iga xifaltimo haddii uu anoo roo inuu wax ii sheego in is mobile uu sheegay oo saasa uu socoto kan waa saan waay inay dhigin ana aad u farxaa ma fahmo hadda waxa uu qabsan waxa uu wax ii sheegay aan meel kasto xigay dhigaysay marka waxa leenahay saaxib anaga kulay waxa uu kuma qabno soo waa anaga hadda ku cafinay waxay tahay walaalihiina Soomaaliyeed maamooyinkeena gabdheheena adeeradeena dadkeena Soomaali dhan ana ishteen saas awgeed aanu ku cashmo fahmo ragal cishe kara nahay horan waa kuu sheegay leen life aanu gool waan laakiin leen life miyey adam qashid waa tiin ka mar dagaash ay ilo gogol barnaamijka joognaa waa laga maan celinaa sidoo aan aad muqaalka u daawateen inta dagaalkaas uu socdayna kulli cid walba oo dhibsatay wixii aanu weerish ka seenay iyo isaga baaqay hadalada uu gafnay kulli wixii aanay xaqiiqda ahna cid wax muuqda sano oo aniga dartiina ku dhaafnay walaa sidii sidoo aan muqaalka u daawateen waxa rajaynaynaa inaad ka heshaan tan iyo muuqaalka muuqaal xiir xadiga ka yidhi inaad sidaas iyo nabadgelyo.